magaalada Caarigaab ee xarunta gobolka Sanaag waa magaalo ay ku nool yihiin bulsho badan waxana maalmihii u dambeeyay laga dareemayay biyo la'aan baahsan iyadoo ay cabasho xoogan ka muujiyeen biyolayaasha magaalada Caarigaab oo kadib markii ay soo fasaartay biyo la'aan hadaba dowladda hoose degmada Caarigaab oo kaashanaysa wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland ayaa dhawaan sheegay inay ku guuleysteen hawshii tijaabada mashruuca biyo ballaarinta ee laga waday degmada Caarigaab magaaladuna ay heli doonto biyo ku filan mashruuca biyo ballaarinta oo ay ku hawlanaayeen UNICEF wasaaradda biyaha khayraadka biyaha iyo dowladda hoose ee Caarigaab tarayga waa marka maanta lagu jiraa sida arkaysaan waa kuwa sariga biyaha soconaya si fuuxan buu naajax u yahay waxaan rajaynaynaa saddex wiil gudahood in insha allahu la furo mashruuca oo ku dhammaystirmo haddaba bulshada magaalada Caarigaab mashruucaasi waxay u arkaan inaanu u fulin sidii loogu talagalay biyo ballaarinta magaalada iyagoo sheegay inay hadda ka sii daran tahay xaaladda biyo la'aan ee ka jirta magaalada biyolayaasha biyaha ka dhaamiya ceelasha Caarigaab oo maanta mudaharaad salmi ah isugu soo baxay ayaa waxay qaladaan xoogan ka direen biyo la'aan ay sheegeen inay ka jirto ceelasha iyagoo gaadiidka ay biyaha ku dhaamin jireen isugu keenay barxadda sii rooga ee magaalada Caarigaab waana kuwan iyagoo warbaahinta ugu warramayay ujeedada isku soo baxooda maanta doonayna qura wakaaladii biyaha anagu biyo kama hayno dadkiina oo ma yahay biyahaasaa lagu joogaa magaalada anagu wax dhibaato ah iyo wax kale midna anagu odhanmayno wakaaladii biyaha kama hayno haye wakaaladii biyaha kama hayno waa soo dirinaa biyihiin haddana maalin oo dhan waa wareegaynaa dakhal uga badanaan anagaa soo gelinna magaalada wasaaraddii biyaha kama hayno laba sano iyo dheeraad wax biyo ah kama hayno magaaladu waa oomane meel allaaliyo meel aan biyo ka keenno ma jirto wasaaraddu ha keento meeshii ay biyaha marisay baanu doonaynaa saacadda laga bilaabo haddaanu nahay biyolayaashii magaalada waxaanu ka hadlaynaa aniga oo ah cumar saliid xuseen waxaan ka hadlayaa wakaaladii biyuhu meeshii ay marisay ha isweydiiso laba sano ma aanu hayno wax biyo ah magaaladana dakhliga ugu badan annagaa soo gelin jirey waxa weeyaan magaaladii hadday tahay ceel hadday tahay kiyaas ay tahay kuwii guryaha la gelinaya hadday tahay kuwa dhaamin midna ma hayno waxa weeye dhahay isweydiiso meesha biyo marisa magaca ilaahay ilaahay baa weyn waaxida waxaan leenahay wasaaradda biyaha ee gobolka Sanaag Caarigaab waxaan leenahay dalku ku jiray dadku ku jiray maayaan biyo la'aantan iyo baabaan ma garanaysaa hadda muddo dheer oo ka soo wareegayso laba sano biyo lama hayo maalin walba mashruuc baa lagu soo qaataa mashruuc lagu soo qaatana waxa weeye gobolka Sanaag waxaanu siinaa biyo ballaarin fara badan oo aad iyo aad u fiican waanu u qabanaa laakiin waxba kama jiraan waa arkaysaano wixii biyo ka dhaamin jiray magaalada waa kuwan waxaanu leenahay marka wasaaradda iyadoo aan dhibaato jirin xumaato jirin biyaha ha la soo daayo haddii aanay soo daynayna ha noo sheegan waxaan leenahay fariin baan u dirayna maayarka magaalada Caarigaab Ismaaciil Xaaji Nuur waxaan leenahay maayar waxaanu ku leenahay waxaad samaysaa de magaalada saas u biyaladay waxaad aragtaa qarafliyaashii oo dhan magaalada u shaqayn jiray inay halkaa yaaliin oo aanay barbiya haysan waxaan u xamaalanay waxa weeye doo ubad iyo caruuro iyo guryo ma garanaysaa waxaan leenahay maayar magaalada biyaha u soo daa dhinaca kalena maayarka degmada Caarigaab iyo mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha oo aanu dhinacooda isku daynay inaan wax ka weydiino ayaanay noo suurtagelin Siciid Muuse Faarax Siciid Qurbaawi Badda Cas TV Caarigaab.